هدي وحكا عن درامي هيني أقل كعرون باتريسة مفاتيح دي لواي أقل كعرية طالة ماذا حويني مركة عدلين هاي عين بوا بي محاد فاعسة تدكا قرقر الميست تلكا قرقر الميست وعلى كلنا عين ببي ما هي دفاع عقاد بيه قضب كيان ما لدي سنويتك هادلي كصاب صناع باقي كصاب حي أضياسة قبل كبيري وحن قضب كاكورن إياه قوان كا كصاب حي حكومة كتشوابي باقي أضياسة كبيري والو قدوني والان واقبل لي إن شاء الله ربنا عيقنا وكفل دورا قضب كاين تحسان ورن إياه تدوينا رير كبيرينا وحنو دريا حنباليو قدب كحيقا وحاوي قبل لضع ولي أعلى صحن تخطو بضع كلاس سيلع باللي قبدلي ودويني عينبا بو هودلي إيه تلاح iyey sideed iyo 70 degmo oo iyana aan la ansixin oo gobolada sheegay kamid ah ee amarka koobaad ee waa leeyahay madaxweynihii hore ee ku dhiriiray inuu wadanka maamul dejin sameeyo ee gobolada cusub gacaabay ee hoggaamiyaha weynaha taahir yeelay kaahin hal wareegto ayuu hal habeen gobolada iyo degmooyinka oo dhan ku wada magacaabo banu kala reebin maanta waxay ahayd in madaxweyne Muuse Baxe sida madaxweyne Riyale oo gobolada iyo degmooyinka ay soo raaciye aanu kala reebin hasa ahaatee tii madaxweynuhu imi ka 7 sanadood buu madaxweynaha ahaayo qalin toosan la kuma inaan baran hadii ay ku rooyahay عدالة توصل لكم من لامبر كروشية لكم من لامبر وحسان لا يعني مدحوينو مدرون أبو نوش يقول يدي مركي لا تورتي وحبار عن ترابع مالو مدحتوي ذاك هذا اللي يقول وريال ويدي لا يحيدي تيوا قفلون تهي لكن مرمر وانفرع قفل كان اللي يدي وحبار لقوه عن ترابع مال ألم مال فريسي تنبو تشرو لأنه مش شيء waxaan madaxweynaha Soomaaliya lagu bishaareeyay maanta ay furayeen helay cid kasto wax ka hadraabayeen iyo cid kasto wax ka xidhan yihiin haday gobol tahay haday degmo tahay haday mashruuc tahay haday xil la magacaabo tahay waxaan u leenahay miftaaxi waa la idin haya cidii wax ka hadraabayeen aqalka cirun ba tagaysa mafatiixdi la way aqalka ciray talla marka la arko إذن كو هشيس لك لي عبد الرحمن عرو بدح وينا مستقبل كدو إيه قدوم يا حسب كو وطني هرس على حاجة حصل لابد شاك بها ليسر شاك بلنقارة وليح بلوت بديد مراد كينا كو هشان إيه تشاك دك دك ولنا قضايمك مدح تويدا كصنعة سيدا كها قبيلي برقا وحالا يا عندي وحكم مقيه هيني الباب عبد الرحمن عرو إنت قاعد سنبير كعيد سو ملا ركي سيدي هير قبيلي مركا الكاتغين أيوه لين إذ ولا باقل عبد الرحمن الرئيس كحاضر فرياس مدحتوي ذي اللي ويل قصي يلاني قطب كان أنت أصلا خلافية قطب قصد عدو حوي موضوع إذا عن مالك سنو وتك حلي إيه مجال ده عينه بقى قيمة تي شلي وح أكو ترتي إيه مجال ده عينه بقى لو ده العسية بي وح أقول له رهاي وح أقول له ترتي إيه مدحونه مالك هذا الكيس سودم بيسوي له حبان دفاعية ماذا حويني مركة عدلية هاي عين بوا بي ما حد فاعسة تدكا قرقر الميست تلكا قرقر الميست وعلى كلنا عين ببي ما هي دفاع عقاد بيه وعدالة دادة بيه وصدا ضحوق ابن السباب بيه عين بوا ما انت وحال غاربا انا عين با كدك تمك على ايه ويوا عاصمة دي قبل كصول ما دام الاسعارات بغت هاي وحال لغا ربا ان ما ملكي هير قبل
ee ka soo baxay laascaalo dhamaanti ayna bal la keeno waxa loo baahan yahay in infrastructure degdeg ah ayna bal laga sameeyo sida airportki isku xuraayay taa caasimada Soomaaliya iyo goboladii magaalada gobolka Sool caasimada waa ayna ba waxa loo baahan yahay dhaqtar weyn oo feerala oo hawlaha oo dhan qaabilo ayna bal laga sameeyo waxa loo baahan yahay wasaaradda gaashaandhigu xarun weyn ku yeelato maanta Soomaaliya difaaciida number 1 waxa waa magaalada Caylaba iyo Ciirgabo uma leen maayo in xukuumadda difaaciba wax ka taqaanay een meesha wadanka difaaciisa kaalinta koobaad ugu jirta marka bil laga dhigo difaacuma wuxuu noqonayaa madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha isla markaana dhax lug lugayo ma inta yar dhax lug lugayo ma difaac madaxweynaha halkaas ma difaac leenki difaac leenki difaac waa aynaba iyo wixii ka shisheeya boqolka sano soo socdana Soomaaliya weyn soo saarayna Soomaaliya la xaqaysan bay xeymad doonta sida labada kuuriya aynabina waa halkii ku difaacayna wadanka waxaan ku leeyahay waxaad aynaba ku qortay masax aynaba waa ee iyadoo loo soo gudbin annagu qaadan mayna aynaba inaad bii ka dhigto waa kugu diidayna haddii aad imi ka baarad bedelin qiimeynta aynaba ee aanu ka rabnaa waxa kale oo ka rabnaa wareegta maamul oo aad ku amrayso in hay'adihii dawliga ahaa ee gobolka Sool dhammaantood loo soo raray magaalada Caynaba caasimadda gobolka Sool ah hay'adaha dawladdu halkaas ka hadiriyaan lacagtii Soomaaliland oo dhan laga jiri jiray 200% hay'ada gobolada Bariga Caynaba lagu maalgeliyo sadduuqa horumarinta Caynaba la sameeyo Caynaba waxay u qalanto la siiyo saddexdii qodob oo ay haystaan maxay halay ee way badkiiba halay badkii waxaan leeyahay aniga madaxweynaha taalka kala hadlayo intii aan ku tuur jiray ku tuuraya een sanadihii koobii state kibi asgaal iyo toddoba tarkii meelaha ayaa ninka la yiraahdo Axmed Salmaan Bidaal lahaa uu naxariistay een ifiga qaraabada naxariista loo baahan yahay iyo hurri ruwaad sameeyay oo bixiyay jeel iyo tacay een ruwaadda waxa ku jirtay hees ay qaada Saare Axmed oo la yiraahdo ayaa baray ayaa baray madaxweynihii lahaa waxba difaaciye wixii hore difaaciisay laga gaadhay ka hadli maayeen ee caynaba bii ka dhigay waxa uu leelahay heestii Saare Axmed oo barsaak halkaan ka gaarsiinaysaana waxa uu leelahay wax saano raga bil urrano bil daache wiilo rabuwa padaade halyey boqol la dabsho kol hataanu soo baran sida baab kana tahay walhadaanu soo baran sida baab kana tahay ya baraya walhadaanu soo baran ya baraya asaga kala dib madaxweynuhu difaaca ma aanu baran ya caylaba ta ya baraya madaxweynuhu lixda bilood wixii dhagaar yahay lagaana meesha iska tag bama santi xilli baan een waxaan hore u sheegtay in een hore waxa uu waatay gobolka Gabeelay een gobolnimo hadii loo ansixiyo madaxweynaha soo dhaafto baarlamaanku oo isbahaysiga mucaaradku u bedelay laba gabcood ay u taageeyaan codinteeda bal een Gabeelay hadii aad soo hadal qaaday oo caynaba aad tir wax xaruntii difaaca halkeed ku ilowdeen xaruntii halganka ee bani gobolnimo iyo gobolka Hawdba darajadeeda yada een maanaan laabin Gabeelay kol hadii qiimeyntii xafiiskii qufulay madaxweynaha ilaahay ka soo saaray labadii gacmood ba weyn u taagnay gobolada halay oo dhanna in ay ka soo dhici doonaan madaxweynaha marka xafiiska Cabdiraxmaan erada dadku isku xaqiriyeen ayaa weyn u sheegnay reer Balugoodle guriga Cabdiraxmaan reer Mikeyga ugu dhaway marka imi sawiradooda laga arko madaxweynuhu soo tuuraya caynabarna kan waxa lagu dhuunuxsanaya caynab muhiimada ay leedahay dhamaanta nacas loo sheegayeen ragana u garnay laakiin aan caawaqad xumada maxaa ka dhalan kara arintaas hadii Gabeelay oo kaliya gobolnimo loo ansixiyo caynabana ay halkan ka qeylinaysaa Bakin halkan ka qeylinaysaa Baligubad halkan ka qeylinaysaa maxaa ka waax mushkilad ma jiro madaxweynaha lix xidda bilood dabadeed wadanka iman doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baad sheeg taraaf ugu qorayaa goboladaas oo dhan lagu wada ansixinaya lix bilood dabadeed marka hadduu Muuse maanta soo saar waayo de lix bilood kadib dadka ugu bishaareen waa la ansixinaya Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka
عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشغوري جايجا حفيز كايجا إيو قوب تاد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كاقابن 121